weeyaan jarnaal ismaaciil saxar diidka sare ayaa sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan iyadoona ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgallo gaadma had iyo jeer ay ka sameeyaan deegaanada iyo degmooyinka haatan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab iyagoona beegsada madaxda ugu sareysa ururkaasi Cabdi Qadir Iimaan dhaqane Hong Cable TV magaalada Kismaayo.